sahalka farad xul yahay marka markasto aan is dhaha soon dhig ba iga iimaanaya saddex maalin ka dib hadii aan joojiyo soonka uu iga istaagaya dhig hadii aan hadana is dhaho soon dhigii dib ayuu igu bilaabanaya dhigana ma ahan kii caadada marka dhigaas ma ku soomi kara jawaabtu waa haa mar haddoon dhiiggii caadada ahayn dhiig xanuun kala keenay weeye waana dhiig furan waana lagu tukan karaa waana lagu soomi karaa soonkaas soonka ma jabiya dhiiggaasi tan salaadahana dhiig furanku waana la iska dhaqayaa jirkiiyo jirka iyo dharka wuxuu gaarana waa laga dhaqayaa waana laga weyse qaadanayaa salaada xiriir gogoleed oo reerna waa u bannaan yahay qofkaas salaadiina sidaas uu tukanayaa soonkiisana wuu wadanayaayo soonka ma jabiyo dhiigga saas ee uu qofkan saa'ilka ah tilmaamay wabillaahi towfiiq.